كسر دوو برامجك ترتك أذيق بلشدة واترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدلكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين bulshada ay u qabaneen noqonaysa bulshada ugu baahida badan hadaba tartanka waxa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank waxaan galaynaa finalkii tartanka adeega arrimaha bulshada ee uu qabanayay Primary Bank-u anigii Hibo oo ka soconay jaamacadda Addis-Ababa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan kala kulanno guul. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul baan rajaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walba ku celcelinaya inaan guuleysano rajaynaynaa. magacayga waxa weeye uga hadan axmed waxaan ka tirsanahay kuliyadda oo adeega bulshada ee jaamacadda Hargeysa waxaan aad baan ku faraxsanahay inaan ku soo istaagno finalkii tartanka uu maalgelinayay Premier Bank-u oo lagu tartamayay adeega bulshada marka aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaarno finalkii insha Allah waxaan filaynaa guul bismillaahir rahmaanir rahiim anagoo gruubka rajo ka socda jaamacadda Badar kuna tartamaya tartanka adeega bulshada uu maalgelinayo Premier Bank waxaan ugu faraxsanahay inaan wareegii u dambeeyay finalka aanu ka qayb galayno tartanka adeega bulshada waxaan rajaynaynaa guul bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan bilaabaynaa tartanka qaybtii u dambeysay ee finalka caawa insha Allah ayaan galaynaa hadii Ilaahay ka dhigo insha Allah waxaan ku faraxsanahay inaan qaybtii ugu dambeysay soo gaarno hadii Ilaahay ka dhigo markana waxaa madasha tartanka soo gelaya tartamayaashii u soo baxay finalka tartanka adeega bulshada kama dambaysta tartanka ee ka kala socday jaamacadaha Hargeysa, Badar, New Generation iyo Addis. madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada ayaa markan tartamayaasha siinaya hawlaha ay qaban doonaan ama adeegyada ay bulshada u fulin doonaan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن ترتميال ما أنت واحد مريسان فاينل كيبان ماتي تشوكتان أفر جروباتهين أفر شامع عضادة كسعوتان شامع عدة هرقيسة شامع عدة بدر شامع عدة نيو جنريشن يه شامع عدة أديس أبا ميديكال كولج أفر تين اسما ما أنت هل شيء باتكو ترتميسان هل مشروع هيتكو ترتميسان halka mashruuc cidda ugu fiicnaata ee wanka gasha ayaa abaalgudkii loogu talagalay barnaamijka la siinaya talo muxuu noqonayaa maanta waxaad ku tartamaysaan halkan baan idinka sheegay waxaad ku tartamaysaan inaad wacyigelin aad u ballaaran aad bulshada Soomaaliyeed uga samaysaan cudurka coronavirus COVID-19 ayaad ka wacyigelinaysaan bulshada Soomaaliyeed idinkoo isticmaalaya social media cidda saameynta ugu weyn yeelata ayaana guuleysanaysa waxaad haysataan waamisa waxaad haysataan 6 iyo 30 saacadood baad haysataan marka hadda laga bilaabo hawshu waa idin bilaabaysaa guul iyo gubanimo markana tartamayaashii ka kala socday 4 jaamacadood ee u soo baxay kama dambaysta wareega tartanka adeega bulshada ayaa sameynaya wadatashi ku saabsan hawlaha laga rabo inay fuliyaan kulay maanta waxa laynoo diray inay sameyno coronavirus orientation marka hadda kulay waxa aan u baahanahay inay coronavirus orientation ka sameyno waxa ka mid ah in social media gelino inaad waxa aan badan qabano marka hawsha maanta laynoo diray talo waxa aynu gelinaa horta waxa noqonaya sababaleen Facebook aynu gelinay lacagna aynu ku shubanno inaan sponsor ka dhigno ama promote ka dhigno adigu waxa weeye inaan social media aan ku faafinay noqonaysa waxa uu tan joonay inaan dii oo adiga oo ilaa oo dadka qadar inaan dhamaystiro okay wasu fiican talaan baan lahay xayawaan baan xamida TV oo kale inaan TV gidin oo kale marka waxa kale aan u baahanahay inaan sponsor ka dhigno TV ma noqon kartaa filaya adigu waxaan gelin doonaa YouTube-ka channel-ada in ku lahayn waxyaabaha soo gelin insha Allah
كان فيسبوك إني سبونسر كدينا أو برمود كرينا سفيان سيدات بدن أيوب كاردو فرينتا هم درينا عثمان درينا هي بنو بحنا هاي إذا كلا حنو بحنا هاي أبو حقوة بنو بحنا حكم دوام من السوشيال ميديا هنا أول بنا صارنا فكر سفيان هي أوكي هاي سنسين سكو أغنين هاوشي أنكو بلعبان دونا رأي من كل يتعبد حبي أطوان كي أطوان نبي بقى إن شاء الله حسكو دي يعني أنت كلها مسترنا وصفي عن هاي حسكو إن شاء الله رايسين أوار نسكو في 19 أهبس رايسين ثيرستي وحنا كهل بين وين وشيء ذي سامي كويشان وين قاعد أدير وين قاعد وشيء سامي هذا ميرك سوي كنا وشهاي سنتلاقي نقطة هذا هو النقطة واحدة إذا ما هو صاحبه وحنا كنا معه وح كذا تصرفنا وحنا راح نبوش أنا كحرا ورثت تربي بعدين هدي طلقنا كقلب مركا هاويهن وينا ترتنا كسرسنا كسرسنا ذا وحقا الوقت جينا هنا كفايده سنه واحد ما اقوله في عام انا ارانا معني يا بدك اخذ وقت البريك وانا داعي افضل ترن داعي بتروح ما انت وين وين كارسين كارنا انت نقرش السنه هذا حسنا انا نودي بلان كان انا سنه سنه ان قرشيناي سيده نودي انا ابو فشي ان شاء الله وقت بنوصلنا ان شاء الله مركها بالمحاضة أم لنا سن حاجين أمرنا يسين ودقنا يتلابدين وقادنا بالفكرة أم حفايسة مسكحة توشي ما أنت كان لنويا لوح يعني مهمة ونبى هندس كنا لجوا عقل تكلمنا وحين وحرين إن السوشيال ميديا استعماله كنا هندش وبدينه ونبلعينه وحين وحرين تاعي سين ونكو استعماله فيسبوك بنا وجو مهم سر فيسبوك على وجو ذبنيه فيسبوك أنت نحوك صارنا وأنت نفيسبوك بدنا كيد كرنا سلانا برمشن لغو سمين كارا ميل كستانا غارسينيس وانا مهيما هدي ان دادكي لو تيجي ان عدسكو تيسيا بوغنا ان شرينين ان دا والا ودا تشوغا فيسبوك اها ماشو غو هريسا دادكو اي داوانا يانا فاتساعة تشوغا يوضن كوية كان مين يوتيوب كا تيك توك تا اي سوشيال ميديا اللي استعمالنا نوين اديك سينينا سين تدكو تاسيرنا مكان كاينا تالا تاسد ان شاء الله خير بانا سينينا وحي نو مهيما ان دادكو عي قلن في عن هلا ان ميل كاستو اي مستعملنا انو وعي بنت او كارنو و وحاينو كوكتري كارنو اينو كوكترنا ان شاء الله ان شاء الله انا رغاشيتو شقه قلنا ان ده كل واحد نسو ورينا وجي ودا ميمن كوچرنا مانتا ان شاء الله هادلا كدغه هوشي دي كلينا ان مركاس كلي وا ده هولوينا والله انو دراو ان وعي غني كسمينا مغالده هرقيسه ان حنون كان عافيه مكبيغا اما ادونك با ساميه ان وعي غني كسمينا كل دبل من عيدا إنه رم وقتين مهم وعربنا من قسم عندنا إن شاء الله هاتين هكذا يدو صلى إنه شيء مهم إنه يروت هاي شيء القوات هاي سوشيال ميديا إنه يستعمل إن شاء الله بقال كيف هم رأي زين وحقوا قام كرنا عما إنه شو كده كرنا طول وحي إلا صح أنا جاينا إنه هرت ده مال فيو ريسبلن إن كده كرنا إنه مركا هرا تارجت كسرنا مالها إنه كده كرنا مركا إن شاء الله وحي إنه راتن دونا مالها مهمة ده إنه نقوم كتونتا إن سين كهل ما في ورث طبعا إن شاء الله صحيح صار محط قفص واقع عادي واحد سنين طالع لوت كل أي إن كليبي أنا مسكت يارسن طالع بحكي كلو عادي جنين عجا هي معنا عادي وقال كنا فيس فيس عرض طالع كده كل أي أرتاحين كنا وحنا في عملنا تيمكو فوكس كان صار نو سوشيال ميديا أو أي خاصة تي تقوم بعدين طبعا ها مهم دحوي نو سوشيال ميديا أرتا فيس كرينا وهاي ده إمغا كاسو ما هو كسامين بدن هذي لقى إنه هاي
oo adduunkiiba de global yaa ka dhigay marka insha allah kaasaynu face garayn doonaa insha allah saasaynu samayn doonaa inuu ka waran mahadin magaalada kale iska ku dhis soo dhex wareegno microfon inta gaariga saarno ama baabuurta saarno tahay taas waxaa ku xidhaysaa wixii waxa lagaa rabaa samaha wax cad oo la daawan karo hal kamaradu ina lama wareegi karto way la tahay marka gudahaan marka waxaan samayn doonaa sidaan u gaari karna dadka oo ku kiya kilibadaasi insha allah saasaan samayn doonaa saasaan hawshan inaan ku bilaabo doonaa insha allah Halleluya, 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 Halleluya. Markana, tartamayaashii ka socday Jaamacadda Addis Medical College ayaa inoo soo bandhigaya isla markaasina ina tusaya adeegyada bulsho ee ay soo qabteen. Waa taxadir cudurka coronavirus ama COVID-19. Fadlan markaad qufacayso ama aad hindhisayso ku dabool sanka iyo afka maro ama softi ama cududaada adigoo xusulka laabaya. Fadlan gacmahaaga midhadoo adeegsanaya biyo iyo saabuun muddo 20 daqiiqo ah si aan uga hortagno COVID-19. Fadlan jooji taabashada iyo gacan-qaadka tooska ah ee dadka kale. Fadlan gurigaaga fadhi haddii aad ka maamisa booqashada meelaha aan muhiimka ahayn. Fadlan dadka kale u jirso masaafo dhan 2 mitir. Haddii aad u baahan tahay caawimo caafimaad sidoo kalena aad wax ka ogaato macluumaad ku saabsan xanuunka coronavirus ama COVID-19 ama si aad naftaada uga hubiso astaamaha xanuunkan fadlan garaac nambarka gaaban ee 988. Gruubka daryeela ogeysiinayaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan magaalada Berbera inay ka taxadiraan halista cudurka coronavirus oo ku saati kara taabashada qufaca hindhisada. Fadlan ka fogow salaanta gacan-qaadka iyo meelaha dadku ku badan yihiin. Fadlan gurigaaga joog haddii aad ka maarmaysa hawlahaaga muhiimka ahayn. Fadlan gacmahaaga maydh adigoo adeegsanayaa biyo iyo saabuun muddo 20 daqiiqo ah. Fadlan haddii aad qufacayso ama aad hindhisayso ku dabool afkaaga iyo sankaaga softa ama cududaada adigoo xusulkaaga laabaya. Jooji taabashada iyo gacan-qaadka tooska ah ee dadka kale. Waxaa gruubka daryeela ogeysiinayaa dhammaan bulshooyinka Burma inay ka taxadiraan halista cudurka coronavirus oo ku faafi kara taabashada qufaca hindhisada. Fadlan ka fogow salaanta gacan-qaadka iyo meelaha dadku ku badan yihiin. Xanuunka coronavirus oo idinsoo gudbinayaan dhallinyarada daryeel gruub ee magaalada Ceeli Gaabo. Fadlan ka taxadir cudurka coronavirus ama COVID-19. Fadlan markaad qufacayso ama aad hindhisayso ku dabool sanka iyo afka maro ama softi. Waxaan halkan wacyigelin ka bixinaynaa ku saabsan xanuunka COVID-19. Magacaygu waa Sakariye Cismaan Xirsi. Waxaan ku duubaynaa kan muuqaal cusub oo aan kaga hadlayno xanuunka COVID-19. Xanuunkan COVID-19 waxaa keena gruub virus oo la yidhaahdo coronavirus, kaasoo ku dhaca habdhiska hawo-mareenka. Xanuunkan calaamadihiisa waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho qufac, inuu yeesho xummad, inuu yeesho qofku inuu yeesho inuu chilis ama uu yeesho waxa la yidhaahdo qandho oo kale uu yeesho. Qofka haduu xanuuna chronic disease la yidhaahdo haduu leeyahay sida timbeyda, HIV AIDS-ka, asmada, haduu xanuunada leeyahay qofku waxaa dhici karta inay kasii darnaato xaaladu ama calaamaduhu kasii adkaadaan. Haddii intaa kaga nimaadno, sidoo kale dadka aadka wax u yeelaya wax ka mid a dadka immunis yacni dadka difaaca jirkoodu aadka u liito kale iyagana turkoodu aad buu wax u yeelayaa. Haddii intaa kaga imaado calaamadihiisa, halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa ama loo wadaagi doonaa sidee looga hortagi karaa coronavirus. Coronavirus waxaa laga hortagi karaa kow, adigoo ilaaliya sanitation-kaaga, nadaafadaada, adigoo mar kasta farxalanaya. Mar kasta aad guriga soo gelayso iyo mar kasta aad ka baxaysaba, noqo mid farxasho adoo ku farxalanaya biyo iyo saabuun. Laba, inaad ahaato qof gurigaaga iska jooga, haddaanay wax daruuri iyo dibadda kaa jirin inta xaaladani jirto inaad gurigaaga joogto. Saddex, inaad ka fogaato mar walba meelaha buuqa badan ee fikrowga ee dadka badankoodu iskugu yimaado. Qodobka afraad, inaad kaga hortagto coronavirus waxa weeye inaad iska ilaaliso salaanta gacan-qaadka oo aad qofka ka salaanto halka adigoo u jirsanaya masaafo u jirsanaya. Calaamadahaasi waxyaaba astaan ka hortagaas waxyaabaha habboon ee lagaga hortagi karo. Waxaan kugula talinayaa muwaadin kasta reer Soomaaliland inaad ahaato stay at home haddaan duruufi dibadda kaa jirin. Sidoo kale aad ka fogaato meelaha dad ku badan yihiin, sidoo kale aad iska ilaaliso salaanta gacan-qaadka. Sidoo kale haddaad ka shakido qof xanuunkii coronaviruska qaba, inaad garaacdo nambarka gargaarka degdega ah wasaaradda caafimaadka 988.
markan tartamayaashii ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa soo bandhigaya isla markaasina ina daawad siin doona muuqaal ay ku soo koobayaan adeegyadii ay bulshada u soo qabteen. aad fiyowdahay farxalaha diyaar jeer ku ay kow gurigaago aad u meel gacmahaaga waanada caafimaadkiyo warka qaata culimada allaa wax badbaadshee adna bayri naftaada balada aman qabasho leh soo dhani daba qabo ku dhawaaq salaanto kacanqaad ha samayn fuli oo ku dhaqan fariimaha dowladda ee fayadhowr naftaada بسم الله مقعيقو شبعان مصطفى معالين كانت ترسن كل يد عديق برشدة جامعة دهر قيسة كانت قيب قليسة ترسن كعديق برشدة ومال قلنية بريمير بانك هذا با وحانو ما انتو حركة حراني دور كعانو كل ينحيب بادة ده قرنك إياكو هرتك عابو قباحسين إيادون كوردن ساميي الكورونا فيروس هذا با إنكو أوك الدولينة aan ku jirna dabaqa maxaa la yiraahdaa dalalka dhaqaalahoodu aanu sareynin ama dhaqaaluhu xadigooda dhaqaale aanu ballaarnayn waxaynu ka hortageynaa si aanu badbaadin lahayn dhaqaalaha inaga lumaya hadii caabuqa coronavirus uu soo galo ama uu ku baahdo dalkeena. Hadaba muwaadin goob kasta iyo meel kasta oo joogto ka qayb qaado ka hortaga caabuqa coronavirus sababta oo ah ma xakamayn karno hadii uu fido caabuqa coronavirus inagoo taaka duuleyna oo badbaadinayna dhaqaalahiina waa inaynu ka hortagnaa siduu inoogu faafi lahaa. Haddaba muwaadin, meel kasta iyo goob kasta oo joogto, waxaa kugu muhiim ah ama kugu waajib ah inaad badbaadiso dalkaaga oo aad qaadato talooyinka iyo tusaalooyinka markasta ay heeganka inoogu jiraan shaqaalaha caafimaadku. Haddaba muwaadin, badbaadi dhaqaalaha qoyska iyo qaranka. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قوحو وحادن أحمد وحان كتر سنها يكلية وآديك برشادة يتامعة هركيسة وحان كقيب كلنا ترتنك وآديك برشادة كاسو ومال كلنا يبانك بريان بانك ترتنك ومال كلنا بريان بانك وحان مانتك كقيب كلنا وعي كلنا كسابسن كوفين 19 كا أما عابق صدا بانا لو يقانا كورونا فيروس كا هذا با waxaan ka hadli doonaa saameynta uu xataaminta caafimaad uu leeyahay xanuunka corona viruska hadaba waa falaagshi baan ugu tala galay inaan ku badbaadino caafimaadka iyo cilmiga bulshadeena muwaatin adigoo isticmaalaya talooyinka caafimaad ee nasiisay wasaaradda caafimaadku waa inaad ilaalisaa caafimaadkaaga waxaan ku yeelan karaa saameyn aad u baahan hadii aad ka bogsato waxa kamid ah hadaba saameynta caafimaad ee uu yeelanayo xanuunkani inuu neef mareenkaaga ugu soo gaaro dhaawac aad iyo aad u ballaaran taasoo aan ah saameyn aan weligaa ka hadhaynin sidoo kale wuxuu yeelan doonaa saameyn maskaxeed kaasoo markaad noqoto gelinnimo maskaxdaadu ku furmayo warwar stress iyo buuq muwaatin badbaadi dhaqaalaha qoyskaaga iyo qarankaaga. Bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu ah nadiir xasan ismaaciil kana socota jaamacadda Hargeysa arrimaha bulshada kana qayb galisa tartanka Premium Bank soo maanglisay ee adeega bulshada waxaan dhammaan farayaa bulshada anagoo ka wacyigelinay COVID-19 ka caabuqa inay dadku hoggaansamaan sharciga ee la soo saaray ayna hadii isku arkaan calaamadaha COVID-19 ka ay horu tagaan dhakhtarada ama meesha lagu karantiiminay inaan qarsan sayna saameyn u yeelan dadkan waxaan farayaa inay hoggaansamaan sharciyada la soo saaray. Ugu dambeynta waxaan kaga tagay muwaadin ilaalin dhaqaalaha qoyska iyo qaranka. Waxaan ku guda jirnaa wacyigelinta ama baraarujinta ku waajahan caabuqa ama cudurka coronavirus. Haddaba cudurkan coronavirus wuxuu ku gudbayaa ama maxaa la yiraahdaa lagu kala qaadi karaa gacanta adiga oo qof meel u taabtay maxaa la yiraahdaa cudurkii qabay adiguna aad taabato neefta inaad qofkii isku dhawaataan cudurkan coronavirus inuu ku hayo ama calaamadihiisa waxaa lagu garanayaa neef qabatin qufac qalalan inaad isku aragto sidoo kale xumad fara badan oo aanad hore u lahaan jir inaad isku aragto cudurkani lama mid aha hargabkii caadiga ahaa inuu naqaanay. Hargabka caadiga ah inuu naqaano wuxuu ka baxaa muddo kooban sidoo kale kama tago wax cawaaqib oo dambe oo noloshaada dambe saameynaya. Cudurkan wuxuu kaga duwan yahay hargabka inta badan Soomaalida ku khaldayso
inuu hadhow toolo kaaga tagay calaamado ay ka mid yihiin in hadhow toolo codkaagu isbedelo ama focalkaagu wax ka qaldamaan, sidoo kale in laga qaado cudurkan madhalaysnimo ama qof aanu maxaa la dhaxday opportunity-ga ama fursada uu ilmo ku qaadi kara ay yaraanayso. Sidoo kale cudurkani wuxuu sababayaa in urti kaa tagto, dhadhanku kaa tago, waxyaabahaas oo dhan. Haddaba cudurkani wuxuu u xun yahay dadka cudurrada la nool, sida kuwa dhiigkarka qaba, kuwa macaanka qaba, iyo cudurrada kale ee kroniga ah ama qofka difaaciisa hoos u dhigaya, sida cudurrada HIV-ga oo kale. Ugu dambeyn, waxaan idinka digaynaa inaad ka fogaataan goobaha bulshadu ku badan tahay, aadna ilaalisaan nadaafadda ama fayadhowrka gacmihiina, afkiina iyo sankiina. ilaahay subxaanahu watacaala uu ina siiyey inagu galladaystay waxaa qof kasta oo muslim ah uu ugu baaqay inuu isilaaliyo, isu dhowro, weliba khaasatan cudurrada faafana intuu ka fogaan karo uu ka fogaado. markana tartamayaashii ka socday jaamacadda Bedr ayaana daawad siinaya, islamarkaasina ayna tusaya adeegii bulsho ee ay bulshada u soo qabteen. Coronavirus waa cudur dilaaya, si aynu wada ognahay, si aynu nafahayna uga dhowrno tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay tahay in lagaga hortaga waxa weeyaan inay nadaafadda jirkeenna, faraheenna aynu dhowrno iyo deegaanka inagu xareereysanba. Si adaba marka ugu horeysa, haddii aad gacmahaaga dhaqdo, waxaad iska reebaysaa cudurka fayraskii, ayaad farxaga ka reebaysaa. Isla markiiba haddii aad adoo farahaagii dhaqay oo nadiifiyey aad ku celiso oo shaygii haddana mar labaad gacantaada ku qabato, haddana jirkaagii aad taataabato, waxbamaad faa'iidin bay ka dhigan tahay. Haddaba tallaabada saxdii waxa ay tahay oo ay tallaabada saxda in aad qaadaan ay tahay waxa weeyaan in aad marka aad furto gacmahaaga aad dhaqdo ama soofti isticmaal ama wax iska xigsiiya ama jiqilkaaga isticmaal, gacantaadi inaana dib ugu isticmaalin laakiin wax kale aad isticmaasho si aad nadaafad kaamila aad meesha ugala dhaqaaqdo. taasi waa mid ka mid ah waxyaabaha khaldan ee tallaabooyinka lagaga hortagayo coronavirus. haddana waxaynu u gudbi doonaa qaybo kale oo khaldan oo aan si khaldan u isticmaalnay. waxaa khalad ah in aad qof salaanto adoo gacmahaaga kusoo hindhisay ama soo taataabtay meelo kale oo laga yaabo inay coronavirus aad gacanta ku sidato. soo kale saxdu waxay tahay in aan la isa salaamin salaanti salaamu calaykum afka la iska yidhaahdo, lakana la fogaado, layskuna banneeyo masaaxad. haddii uu qofku hindhisayana inaanu gacmihiisa toos ugu hindhisin, mara isticmaalo ama soofti isticmaalo ama gacantiisa saa u isticmaalo oo ku hindhiso. tani waa mid labaad oo ka mid ah waxyaabaha lagu kala qaadi karo coronavirus iyo wixii lagaga hortegi lahaa iyo tallaabada saxda ee aad qaadi lahayd. tallaabada saddexaad ee marka la halkan idinku soo gudbinayna waxay tahay in aydaan taaban farihiina oo aan golofas gashanayn meelnaba, ama bas haddii aad raacaysan, ama gawaadhidiina khaaska ee aad leedihiin ha ahaato, ama meelaha kale salaano ha ahaato, meelaha kuraasta la fadhiisto farihiina oo qaawan inaydan ku taabanin, sidoo kale aad ka gashataan golofas oo gacmihiina aad wax ka xigsiisaan. marka aad golofasiyo gashan tihiin, ha moodina inay golofaska in aad xidhan tihiin wax idinka taraysa keligii, oo idinkoo gashan wejigiina, gacmihiina, indhihiina ha taabanina. marka aad bixinaysana si saxan u isticmaala, marka hore gacantaada xaggan qabo sidaa iskaga saar ka hore, ka dambena sidaa u saar, sida saxda ihi waa sidaa. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. dunidumo dhammaanteed waxay noqotay daarado degel qura ku wada yaal, dabaylaha dhacayo dadna way isu soconno, waxay daadaheeyaan tuumiya xanuun iyo cudurrada dilaaga ah iyo fayras laga digo. sidaa awgeed tiraysar gargaar wadiyo degdega fayrasa cirka iyo dadaalaha emergency-gu dareen iyo fiiro gaara dadaal baa laga rabaa. ina cali karoona ay kurtimadii jacaylka ay karkarkii naftayda ay koob caana muusa ay karoor caana geela ay kaabash iyo qudaaray. ina cali karoona ay kackaco bislaada ay kalluun lagu walaaqay. ina cali karoona kurus laqanyo weynay. ina cali karoona
كبت على عشيدة إن على كورونا كتشين كوا كلا إللي كاو يد لعشية كبت على عشيدة إن على كورونا يدي نما أقطع كورونا ويوت يدنا كورونا ويدنا بكاو بحس سو يد وين على كورونا لكن سكنا كورونا لا يد وين كوفيد موت موت هاي كورونا وكلب كي تعايل كوا كابتن كي قلوب تاو إن على كرباشو كرباش لقول نجادة وكرسي لقول فريستاو كابتن كي قلوب تاو كبت كي علاش يك الكل ده أكتر يدي كل ده يدي بديح وبدل قول عياري يا كريم يا دياني يا كوفير لمودي وإن على كرباشو جروب كرتشو وحي كله يهين وده شربه إنه نفهنا نفه هذاك كله وعيال فينا صار صار أنت بكون بعدين فرا إذا فرا سبت بعدين لا يحب تادي أخي دكتور راح نقول دين الناس وأشك هو بعده آه العذر كان كورونا وامحي عذر كورونا وحوي و و و و علم قبتين لرادي مقعيسة فيروس و محادي كودعا جيركا ولي بسي قارهان وحاو كودعا دوما هاي حوودو مرتو لغا سو برابو سنكا إلا سمبادا محادة بابل أدنكي مداماني أحاين داد دي فرليو أو أمباني أحاين جماد أمبا واحدي آنو لا أحاينو ميل انتلا ديگا ديگا تغيني سعونا يان محالو غبا هاين ساي وغور تاقان حنون كانانو ساني أسو قادي نفوهو جيو داد كوغ horto een in xanuunka laga hortago waa waxa laga hortigi karaa waa habab aad u fudud taa horeysa waxa weeyaan qofku inuu gacmihiisa aad u dhaqo haduu karo inuu ku dhaqo maxaaday antiseptic waxa la yiraahdo ama saamun hadii aanu qofku saamun ama antiseptic aanu haysin ciid caadiga qofku isticmaali kara een inuu qofku taasi waxay keenaysaa in fayraskii gacmahaagu ay wateen inu maxaaday inu yareeyo ama uu meesh ka saaro talabaad waxa weeyaan qofku inuu iska ilaaliyo inuu soo istaataabsado waliba marka xaaladaha uu arkay inuu aad u taataabsaday meelo ama albaab ama miis ama meelo uu taataabsaday haduu og yahay inuu soo sameeyay inuu iska ilaaliyo inuu sankeeyo uu afka taabsado waa mahadsan tahay doctor haddaynu dhinaca diiniga eegno runtii diinteenu waa diin khayr diintan waxay nafaraysaa wax walba oo dib u keenaya bilaa aadanka in duu jismiyan uga keenaya iyo nafsiyan iyo amniyanba inuu ka fogaado nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay laa darra walaa diraara waxay qaacidadaasina dhigaysaa inuu qof walba qof kasta ka fogaado wixii dhib u keenaya nafta wadajir baynu kaga guuleysan corona virus kuna badbaadin karnaa nafaheena iyo nafahaynu jecelna mar kale waxaanu kicintabnay inaan soo u tagno gaarsiino farinta dadka aan social media la soconin sida dumarka khudradleyda ah iyo dadka suuqa ka shaqeeya nibriyaha garan waayo waxaan haystay qof aan iyo waxaan corona hanay sheegayaan baan garan waayay waxaan u maleynayaa inuu astaamahay sheegay nibriyahan culahaas iyo waxaan u dhanbay wada xanuunayo markan tartamayaashii ka socday jaamacadda new generation ayaa inoo soo bandhigaya adeegyadii bulsho ee ay qabteen waxa laga helay in cudurkii covid 19 markaa waxa sameeyaysaa gurigaaga joogaysaa wad ka dhaxbaxaysaa family-gaaga halkaas gaar lagugu daweynayaa dadka dhexgeli familygaaga dhexgeli gaarna naftaada u karantiin badbaadi familygaaga iyo society-ga inta kale ka dhiman talada ugu weyn waxa weeyaan gurigaaga meel gaara ka fadhiisan hana dhexgeli familygaaga السلام عليكم يا فدي انا حوي انا حوي شوف فدي حاوي والله والله افك دوت مخاي المقوله دي ارجع ارحاجي ارحاجي واحد دنيي سوغلي حنون وحنون درن او ددكي لينيا او عيد البو درن
مركا واحد سمعنا إن كان اللتشوجا هوستي دي كذي ترى حنون كاسة هلاي حنون كانوا يقول بهاي إنه يدك فوق هذا حاجة روبي إلى عليه مركو عارف ما دري يدك صار رحبه هذا بقى أستاميه سي أيام مغضوا إن شاء الله هاي وأنا نخبر إن موقت هاي داودة إن حنون ككورونا فيروس ويهاي دلاغ لافتي ودم بدن أبروا قصورا ككتير شعب كودا وحنون فافه فقير تاتر شعبية مسؤول من نبا مدايو وحقوره لغاقا بدبادانا وانا الاليسا نفتادا او اد قوريقاقا چوكتا سيادو الاليسا بدقبكا نفتادا يبلشادا فضلان راع تلمامهن اسكا الالي سلاان تقعان قادكا اهو كسلاان سلاان تا اسلام مركات كولان تاان قوفكا لي وترسو هالمتر اما با وحي كبادان واتقوره اد كوباد بادين كارتا نفتادا iya nafta qofka kale qofaa iyo hindisadu waxay sahli karaan in qofka kale si dhaqso ah ugu gudbo xanuunku fadlan isticmaal laabtada gacantaada amaba softi isku day inaad qaabkan ku muuqdo uga saarto golofsiyaha gacmahaaga adigoo ka feejignaanaya xanuunka coronavirus moogtahay daawade in xanuunka coronavirus ama covid-19 uu yahay dilaa kaasoo halka ugu muhiimsan ee uu weeraray tahay neefmareenka waxaanu si fudud u faafaa wuxuuna meel kasta ugu tagi doonaa faqiirka taajirka iyo sidoo kale qof kasta oo markaas xanuunkan weelu noqdaa si aynu uga taxadarno hadaba xanuunkan faafa ee coronavirus waa inaad ku dadaashaa nadaafada naftaada u maydh gacmahaaga si joogto ah muddo 20 daqiiqo adiga oo ku maydhaya saabuun ama waxyaabaha jeermiska dila fadlan iska ilaali salaanta gacan qaadka ah adigoo ku salaamaya dadka salaanta islaamka ah u jirso dadka muddo 1 mitir markasta oo aad gurigaaga joogtana waxaad badbaadinaysaa naftaada iyo sidoo kale shacabka deegaanka kugu nool